tagtay jumcada ee taay iga qaaday ilaa ay hadan waan la ah lolol ii geeri markay qaadaysan wiil oo la jiray baa soo qaweeyneen ashay inay waalato wax yar ee sikin ku tahay wiilku saakay bado u soo baxay ilaa hadan gacantaago dhiibto wax badbaado si waa la waayay awalalee baaray inaa wiilkaasi oo aan dhalay inaa degdeg oo ugu soo caabisiino oo garab igu siisa aan baanaa waa iska jiranahay waa caafimaad daranahay waxay nololii geeri ku baadi goobayaan wiilkooda aada ku da'da yaraa ee 17 jirka ahaa ee saaka badda ay ka qaaday kaas oo lagu magacaabaya maxamed axmed suufi saaka 5 saac ayaa xabta geelliq ee liqday ilaa iyo hadda oo galab casar liiqa waxay baadi goobaysaa wiilkeeda iyadoo nololii geeri ku baadi goobaysa xeebaha muqdisho gaar ahaan xeebta liido geelliq ayay in badan kula laabanaysaa iyadoo nololii geeri ku baadi goobaysa wiilkeedii aada ku yaraa ee xooggiisabay haddeer sii dhiminaysa sida ay noo sheegtay maamadan wiilkeedii xeebta geelliq ayaa liqday kadib markii ay ka beeg ka dhacday isagoo sii doonayaysay moralkaasi ku yaala ayuu ku dhacay waa badbaadi weyn iyo hadallo kale ayaa laygu sheegay ayay tiri ilaa hadda maamadan waxay aamini leedahay in wiilkeedu ay badda ay liqday waxay ku rajaweyntahay in nolol ku hesho amba meedkii wiilkeeda ee hesho maamadan baadi goobkiisa ayay ku jirtaa bulshada soomaaliyeed ayaana ka codsatay haddii la arkaba inay la soo xadiiday oo loo baadi goobo wiilkeeda oo nolol geeri ay ku leedahay meel alaal meeho joo inaan ujeedaa heebtiisa oo nagu soo baafisiin gurahayga nexwaay 7-4-2 taagta jumcada ee taaya iga qaaday ilaa iyo haddan waan la ah lolol ii geeri markay qaadaysan wiil oo la jiray baa soo qaweeyneen xeebtan leedahay jugnaa qaadamo maya xeebtan oo curbo hadda waa baadi goobo wallaahi wuxuu ilaahay isoo xukumay marla intii heebtiisa lahayd nolol haddaan kula alxamdulillah haddaan geeri kulna alxamdulillah qofku kuu sheegay muxuu kuu sheegay sida wax kuu sheegay wallaahi wuxuu ii sheegay aniga meelaas labada qabeysaheeni markaas labada qabeysaheeni waa soo baxni kabaa hirti ka qaaday kabti oo ka dabaroori bool oo la gelayna ku dhexridi waana kasoo bixiweyni haddana waa kulana aniga waxaa lay soo sheegay 5 saacay bar ilaa iyo haddan la waa baadi goobwaxaan ka cogsaa wiilkaaseeti walaalaheega saakiina waa iska xanuunsanahay inaan ujeeda heebtiis meel alaalmahaynu soo sheegaa waa walaalahe waxaan baanay inaa wiilkaaseeti oo aan dhalay inaa degdeg oo ugu soo caabisiino garab igu siisa aan baanay waa iska jiranahay waa caafimaad daranahay wiilkiin waa la'ahay waa socolahay waa istaaga la'ahay walaal soomaaliyeed saaka ilaa iyo hadda wiila iga maqan habar yaraa u ahay walaasheed inay waalato wax yaree sikin ku tahay wiilku saakay badda u soo baxay ilaa haddana gacantaago dhiibto wax badbaado sii waa la waayay marka waxaa jeclaa meel alaa meesha ku nooshii miig ii magaalo inaa ii soo sheegtiin meel alaa meeshau ku sugan yahay xeebab kasto intaasaa kheer niiga barinaa walaalahe 17 jir waay wiil dheer oo lamalafood ah oo lamalafood oo xoog leh hadda soo baxaa ciyaaladaad soo baxaa farsamayaqaano ii ahaa hooyadiis waa urooray alxamdulilah ilaahay wuxuu keenaa luu mahadinaa ilaahay heebtiis nolol ama geeri waxla inuu ilaahay noogu sahlo xeebtaaneet oo geel lakay xeebtasaa qaaday wallaahi saakay buguriga ku quraacday ciyaal xaafadda busleeo isku soo raacay maanta ay tahay maalin jimcaha kuma sii jirto oo dhallinyaro kala duwan ayaa damaashaad iyo dalxiis iyo dabaal u aado kuwa oo qaarkoodba badda ay qaado waqtiyadan ay baddu ay kacsan tahay ismaaciil jabra xasan soomaali kebal magaalada caasimada ah ee muqdisho shirkadda somnet telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban somnet telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida airboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah